horta madaxweynaha waxaan rabnaa inaan u sheegno haddaad ogtahay iyo haddii aad moogtaaba madaxweynaha jubbaland madaxweyne axmed madobow hoostaada mudulodaha ku dulman dalmaad ninkii qof umadan lahayn waxa waaye ninkii ugu dharbaaxa waxaa la reenyaxaasoo ula jeedaa biyuhuu lama jeedo dadka maa deganoo dhammaa la isirsifayn rabaa sidoodaba dhabar la cunay leeyihiin laakiin shaf la cuno ma lahan nooshe lagama soo rido iyo midda lamaad ninkii qof umadan lahayn waxa waaye ninkii ugu dharbaaxa waxaa la reenyaxaasoo ula jeedaa biyuhuu lama jeedo dadka maa deganoo dhammaa la isirsifayn rabaa dadaa ilaa iyo ka yimiday qoraxeeyo dhulkaas ogaadeen faaraxa yidhi maxamed siyaadow saddex isbatoore saddex meel beese ka qaadaayo iyo hal meel ka qaadaayo xaquuqmaa u siran maxaa yeele wuxuu ogyahay inuu itoobiyana jiro kenyana jiro xamarna jooga ogyah waxaan rabnaa mudulloodaan nahay sabarkayna waa lagu soo mooday waase nagala dabageeyo waa ra-iisul wasaare ra-iisul wasaarow nin qoorahana ka jaban korkana ka xidhan ee mas-uula ee tarxiilan walaxaan ku qaadayna xaajada inaa adiga soo gasho waaye hadday middi calool ku tagto haddaad gadaal ka imaan doonto walax gadaal ka yimid cumar bin khadaaba ka jiro islaamka anfacay inta kale waxba taremee gadaal hore ka imow ra-iisul wasaare waana mahadsantihi mudulood sidoodaba dhabar la cuno ay leeyihiin laakiin shaf la cuno ma lahan intaan ka badan oo dulmi ah afar bilooda ka soo wareegatay muddadii ilaa hadda cid ka soo garaawda ama ka soo garbaxdayna ma jirto sabab loogu sii aamusnaadayna ma jirto dhammaan intii hadashay la qabaa baaqi jeediyeena la qabaa waxaana taageersanahay in afar bilood kadib in xuquuqdii dadka mudulooday ku lahaayeen deegaanada jubbaland la helo midda kale dadka beeraha iyo guryahooda la dhacay sidoo kale xuquuqdooda la ilaaliyo maamulka jubbaland iyo gaar ahaan dadka odayaasha ogaadeen arrintan gafkay ugubka ku ah ummaddan mudulloodna mudullood dambe aqbali maayaan marka waxaan rabaa warkiinan ku soo koobo waxaan baaraynaynaa dadka horta madaxweynaha waxaan rabnaa inaan u sheegno haddaad ogtahay iyo haddii aad moogtaaba madaxweynaha jubbaland madaxweyne axmed madobow hoostaada mudulloodaha ku dulman mudulood taariikhda lasoo martay waa ogtahay maxaakiin mudulloodaha kaasoo dayay asoo itoobiya u xiran oo katiinaysan oo ilhaanaysan kaarka xildhibaanka mudulood ugu dhex geeyeen xabsi itoobiya axmedoobe maanta ciddii saas yeeshay inuu wasiirkii meesha u joogayo mudulood ku matalaya in lasoo katiinayo ee diyaarad layska soo saaro adoo soomaaliyaho waddankaaga joogo beertaadi gurigaaga joogo in lagaa tarxiilo gacmaha lagaa xiro ilhaana mudulood waaye soomaali nacay buu qabin weliba waxaan leeyahay beesha daarood ha ka soo jawaabta arrintan sababtoo ah meeshaan 4.5 waaye qabiillaan nahay ixtiraam iyo walaalnimaan ku wada noolnahay taaniyan waxaa kaloo sheegayaa anoo halkayga soo gabagabaynayo waxaan kaloo sheegayaa oo ay xaqiiqad tahay oo maanta markhaati layga yahay hoteelkan maanta aan joogno waa hoteel maa-ido shalay waxaa la dhihi jiray naasahabloo tu oo magaciisa ahaa jira teeramkii hore madaxweyne xasiiq madaxweynaha ahaa halkaanaan shir ku qabannay annagoo gabdhaha mudullooda waxaanu olaolaynaynay haddee wax la qarin maayo runtana ilaahay baa kugu jecel waxaanu olaolaynaynay in uu ra-iisul wasaare noqdo nin ogaadeena aanu olaolaynaynay ma fahanteen shalaan la jeclayn maantaan la jeclayn hase ahaatee dadkaan saas ugu olaolaynaynay dadkeen inay soo tarxilaana dadkeen inay soo tarxilaan miya sax ma aha ma hadna waxaan ugu bishaarayhaa oo maanta helay taalaa loo dhisay mahad muxuddiin ha ogaado in taalla loo dhisay shalay haddii magac lagu dilay magaci maanta wuxuu marayaa meesha ugu dambaysay waana guulaystay xuquuqda dadkaynana waa helaynaa cidna hor istaagi kartana ma jiro qaadun la soo adeegsaday oo kursi la siiyey iyo lacag laaluusha la siiyey iyo annaga shaqo kuma lihin wadankan annagaa iskale lahaanshahaynana yacni wax qarsoon ma ahan xarun kastoo un-ka iyo adduunyada dhan iyo historiga iyo goggenhaa ma yaalin dad dalkan sagaal dhulkiiga gacmaheenu ka baxay wuxuu naaga baxay maamul xumada meeshaan taallo ee mudulood aan iska warqabinba
caanaha magaalada la keeno mudulooda askale oo kasba laga cabo hal xibin aan kula heeno wasiirka kula heen markii hore keenna gacantiisa laga bixiyay hadii gacmaha laga soo xiray sida riicma la soo tarxiilay anagana tarxiilka uma noo dambeeyay waa kala horreeyay laakiin walu maan la soo baxay aniga waxaan ka mid ahaa odayaasha waxaan ka mid ahaa odayaasha jubbada hoose waxaana ku dhashay meel jaam u dhow toro la yiraahdo kasbaana waa ku soo koray waxbarashadeedii kasbaayay ahayd markaan iskuulka baxayna waxaan abaa mushtari aan ka noqday markaan iskuulka baxayna abaa mushtari aan ka noqday alaayo xaal wixii hore loo soo maray dibloma xusaayo waxa hadda la maray hayaa la xusaya hadda waxaa dhacday anis timaan aan uga cararay in beelihii jubbada hoose aan kulahayn dhammaantoodii gacanteena ay ka baxeen taasina waxaa sabab u ahaa horey waddanka waxaa u haystay harti qolo la yiraahdo waxaa ka dambeeyey qolo marreexaan la yiraahdo isbahaysi marreexaan iyo habargidir ah waxaa ka dambeeyey axmedow oo maamul haystay markaasi maamulka qabsaday suur baa ku qabsaday alaayo xaal waxaan la kulanay dhul badan oo aan jubbada hoose kulahayn aniga oo iga horreeyo ragga iga horreeyo dhulka laga qaaday aniga ragga dambaa ku jiray laakiin sitimaana carriga ma ogahay baydhar la yiraahdo dhulkiisa ayaa nalaga hor dhacay anaga odayaala anagoo aan dhaheena shanta yihiin haddaan ka hadalna qoryaan lagu waabiyey waa dacwoonnay meelaha u dacwoonaa ka soo weynay maxkamadda dhul shan kuma lihii tiri nabadoonadaas ugu yeernay waxay dhaheen meeshaan niman yahow meeshaan isaga taga afar odayaan ahayn ninka familiga meeshaan dhulka naga qaadayaan u yeernay meesha isaga tagaan hal dhahay annaga indhaal ahayn waxaan i walba xoogaa waxa walwaday ninka wasiirka ah oo mahad ah ninkana xaaladiisii waa la socotaan niman yahow meesha waa lagu indhalaayahay waxaa laga baadheeda laga bilaabay waxaa lagu xejiyey faadumo salaada gabar la yidhaahdo waa la soo dhaafay waxaa lagu xejiyey caadin la yidhaahdo waa la soo dhaafay hore loo soo dhaafay muuse geesi afar waxaa lagu xejiyey waa la soo dhaafay waxaa lagu xejiyey reer boqolsoon waa soo wareegtay lagu laa waa la isugu yimid lagu loo beeray saddex aan kuleen annaga ayaa laba la qaatay xabadda kale aan ku xarbinay gacanteena laga bixiyey markuu ugu dambeysay marka intaasi dhacday oo aan fahamnay in jiridda bixin ay tahay sheekada aysan ahayn wax kale aysan ahayno nimankan hala jirid bixiyo carrigaa ka kacaan ay tahay aan u fahmay oo aan garanay in xaaladda ay meeshaas marayso aniga cimaamadeeda soo horgufta waanaan iska soo baxay waxaan ugu kaliftay inaan xamar soo galo ewel waxaan meesha joogay hal xibin aan kulahayn oo wasiirkaan kulahayn marka hore keena gacantiisa laga bixiyey oo waa ujeeda soo xirxirnaaba la keenaba marka madaxa meel ka sareeyo salaxa malaha ninki aan markaan dhibtoon oo carari jirnay haddii gacmaha laga soo xiray sida riicma la soo tarxiilay annagana tarxiilka unbaa noo dambeeyee waa kala horreeyay laakiin nin walba maan la soo baxay anisitimaanaan moogahay soo bixitaankayga ninkaasi intuu meesha joogay wax weynuu qaban jiray runtii nin la xiraha soo deeyo nin dhib gala si hakal ha u galo dhiig dhacay ha ka odayeeyo oo qabiilada iyo dadkaas ugu yeero gurigiisa gobol dhigi jiray wuxuu ahaa meel annaga aan isugu soo surnimaado wuxuu ahaa meel aan annaga aan ku sheekaysano wuxuu ahaa meel aan dhibkeena ku isugu sheegno intaba waa weyne alaayo xaal meesha axmed madoobe koruu jiraa runtii madaxa waay laakiin waxaa ka hooseeyo dad ka hooseeyo oo uuley ah uuley camal ah uuley camal ah uuleyda nafkay qabato waa suu tagtaa waa kala jirtaa alaayo xaal dhulkii gacmaheenu ka baxay wuxuuna aga baxay maamul xumada meeshaan taallo ee mindulood aan iska warqabinba ilaa reeskambeeni uu jiraa caanaha magaalada la keeno mundulooda iska leh oo kisba ay laga cabo mundulood ku bixi saabtami hayo wuxuu leeyahay xamar inta ka muuqato yaqaanaa inuu degan yahay isku haystaa alaayo xaal abarao waa la degan yahay barao waa la degan yahay barao kaxag kaskeero ee carra cadooy waa la degan yahay jamaama waa la degan yahay kaxagga meel turo la yidhaahdo oo mundulooda badan yahay jirto oo badi uu degan yahay intaasi xoolay haystaan adduunyana waa kuleeyihiin aniga aabbahay beero kuleeyahay turdho lugloo beere aan kulahayn haddana laga soo qaaday kuba turdhona waxay ku baxsay webiga xag ka jiraan oo shabaab dhinacyasa jiraan
هدي ما يشاس لا دولة ده تكتره بيرها طول الحكومة الجلاب أو تجايا أو حق هذا رأي عندهم كل كشر أسكت من هذا ليش ماشي ده على تجيل هايا ده نوع على غير هايا أنا قاعد على فلسطين هاي و من دولة أنا قاعد هذا رأي من دولة أنا أو حنوقفته